iyadoo muddooyinkii uga dambeeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga ganacsatada magaalada Beledweyne ay wadeen dadaallo biyo xireenno lagu sameynayo wabiga Shabeelle fatahaadaha uu ka geysanayo magaalada Beledweyne. Sidaad u jeedaan, shalay iyo maanta biyo aad u fara badan ayaa wabiga Shabeelle ka soo rogmaday, kuwa oo xaafadaha qaar xilligan gebi ahaanba la degay. Dadaallada ay wadeen muddooyinkii uga dambeeyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, guddiga ganacsatada gobolka, oo ay biyo xireenno ugu sameynayeen deegaanka Hilakeliye oo qiyaasi 8 kiiloomitir u jira magaalada Beledweyne, iyo deegaanka Qooqan oo 20 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse biyo xireenkii ay ka sameynayeen maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga ganacsatada deegaanka Hilakeliye ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa karkaarada jabsaday. Saacadii ugu dambeeyay, 4 xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka barakacay qoysaskii horey ugu sugnaa xaafadahaasi. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen biyaha ku soo fatahay xaafadaha magaalada Beledweyne. Biyo baxda tan horta waa mucjiso rabbaani, waa xag Alle ka yimid waaye. Maamul hadda u diyaarsan oo hadda injineero iyo buundooyin waaweyn sameeyana ma hayno. Injineero caalamiya u baahan tahay, kambiniyaal caalamiya u baahan tahay, biyo xireen xoog leh u baahan tahay. Biyahan 12 kiiloomitir wabiga ilaa dhagaxa socda, injineer weynoo heer caalamiya u baahan tahay. Dadkaana dad masaakiina waaye, waa dad iska taagooleya, in la taakuley u baahan yihiin. Marka insha allahu tacaala waxaan leeyahay ilaahay xal waara ha u keeno middatan, khaasatan gobolka Hiiraan haysata magaalada Beledweyne. Magaalooyinka kale lama qabaan qaxaan iyo rafaadkan iyo wareerkan. Ceel jaalla la tagayaa, dadkii guryo ugama horreeyaan, qoraxaa ku haysata, biyo waxu la taagan ma leh. Dhibaatadu way iska fara badan tahay. Waa kaasamaxaahdi wibi kaley noqotay meeshii kaleeto buundadii labaad, xaafadii waa wada buuxaan. Marka waxaan leenahay dhibaatadan ilaahay xal waara ha u keeno, dad ka shaqeeyana allah u keeno. Ilaa hadda ma hayne laba fatahaado saan isku daba xirto tan ma arkin. 4 biloodaa u dhaxaysa taqriiban, sida la sheega xaafadan diriska ahay nin deganaa wuxuu yidhi anigu 2 usbuucaan deganahay, haddana waa qaxoo hayaa saaki. Anigu wili hore muu arkin, hore muu arkin, dad iga horreeyo ka sheekeynaana ma arag. Waxaan ku shukrinaynaa, wax siyaada ma leh, waxaan waa wax qadar Ilaahay. Dadkii hadda wixii tacaalahay iyo wixii baalooyinahay iyo wixii biyo xireenahayna waa kasoo dulboodeen, waa kasoo dulboodeen, hadda waa loo jeedaa. Marka waxa waa wax Ilaahay oo watana shaqsi ma xiri karo, shacabna ma xiri karo. Waxaan waa wax awood badan, waxa waa looga darayo wixii inta la xiray oo buurar waaweyn la dhigay, xaafadii ahayn iyo meelihii gaari jirin iyo gaari hayaan. Marka waxa waa in waana la dadaalo, haddii in badan oo la raftay, laakiin wixii waa oon qadarta ka weynaatay. Marka ummadan Ilaahay casawajallaah ayaa falaj u furi kara. Wallaahi inay dowladda waxaan ugu baaqayaa awood horta Ilaahay baa iska leh, laakiin in dadaalkan wuxuu ku fiican yahay iyadoo jiilaala oo carrada wax laga qaban karo in wax laga qabto. Laakiin biyihii markay ay Hilakeliye iyo wax lamida markay yimideen iyo Qooqan, dadaalka waxa waa in wuxuu noqonayaa wax kama jiraan. Laakiin sanada 6 bilood 7 bilood intii ka dhimata ayaa wax la meel mari karaa, laakiin markii wax soo dhawaadaan wax lama meel mari karo. Marka waxaan leeyahay waxa waa in arrintan arrin weyn waaye, waxay u baahan tahay dadaal dheer, waxay u baahan tahay juhdi badan, waxay u baahan tahay biyaha meel munaasaba in laga jeexo. Biyaha aad bay usii badanayaan. Waa mahadsan yihiin maamulka la shaqeeyey la dagaalanka biyaha kahorta guddiga fatahaadka biyaha. Sida arkaysaan biyahan biyo hor way ka badan yihiin, islamaantana meelo badan aysan gaari jirin, islamaantana ay buuxiyeen. Sida idiin muuqato biyahan muddo 2012 beri la celinayo, la dagaalamayay,
in sanad waliba ayadoo afar afar bilood la marayo ay magaalada Beledweyne biyo saameey ku yeeshaan taasoo ee qaybada kala duwan ee fatahaad ay ku dhufatay wabiga Shabeelle fatahaad oo ku dhufanay wabiga Shabeelle isla markaasna aysan jirin cid wax ka qabanayso sanad walibana ay fiirsatay bulshada reer Beledweyne iyo waliba madaxdu ugu sareysa maamulka ka jira magaalada Beledweyne sidaan oo kale afar bilood ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale ay fatahaad ugu dhufatay magaalada Beledweyne ayadoo laga qaxay magaalada gudaheeda gabi ahaanba isla markaasna bulshada kala duwan ay tageen ceel jaalle iyo meel ka fog magaalada ayadoo markaasi ayna uga horeyn hooy iyo meel ay jeeftaan runtii wax laga xumaado ah in maamulka magaalada Beledweyne ay markaasi ay ka jeefaan iyo weliba dadka markaasi ay qusaysa arrintan Cabdiwaxid Maxamed Aadan warbaahinta Shabeelle magaalada Beledweyne.